warweynii mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ku soo dhawaataan warwixii dalka haiti dibadda naga soo gaaday qodobada warkayga caawa doorkoona waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha oo horkacay wafdi ballaaran ayaa tegay tuulada margota halkaasi oo koox calooshada shaqaystayaal ay ka fuliyeen weerar wararka caalamkana waxaa ugu weyn dalka turkiga ayaa go'aansaday in uu taageero baxa mucaaradka dagaalka ka dhanka ah kooxda daacish qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan kadib weerarkii ay ka geysteen dad calooshada u shaqaystayaal ah ceelka biyaha ee tuulada margota ayaa waxaa halkaasi u xagaaray oo booqasho ku gaaray wasiirka arrimaha gudaha xasan cumar maxamed oo weeliyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal zakariya sheekh ibraahim prefega gobolka tajoor cabdimalid maxamed baneyta iyo wafdi kaba militari uu ka mid yahay jarnaal taahir maxamed cali taliyaha gaashaandhiga jarnaal xasan kaamil iyo weliba taliyaha ciidanka tajoor colonel cali shaxin daawuud wafdiga ayaa waxaa halkaasi uu ku guddoonsiiyey goloonno askarta difaacda ee ceelkaasi oo ay kusoo duuleen dad calooshada shaqaystayaal ah waxaana halkaasi ciidamada ay ku dileen labo xumaaqoryaal ah waxaa goloonnadaasi kordhintoodu ay ka turjumaysaa iyagoo oo muujiyey geesinimo in lagu dhiirigeliyo laguna hambalyeeyo ciidamadaasi halkaasi ku difaacay ceelka oo difaacaya danta qaranka ee ka difaacay kuwa calooshada shaqaystayaasha ee ku doonaya inay waxyeelo uga geystaan horumarka socda deegaankaasi sidaas waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha wafdiga ayaa waxa uu dayarad uu kaga degay margota kadibna waxa uu socod ku tegay goobta falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo asagaal oo ka tirsan gobolka tajara wasiirka arrimaha gudaha xasan cumar maxamed ayaa intaasi kadib la hadlay bulshada tuulada margota waxaa ugu horeyn uu sheegay wasiirku in nabaddu ay saldhig u tahay adeegyada horumarneed taasi uu dadweynaha uu kula dardaarmay in ay ku farax adkaadaan waxa uu hoosta ka xariqay in dowladdu ayna hala yaraatay u dulqaadinin wax walba oo caqabad ku noqon kara amniga iyo horumarka dadweynaha waxa uu bulshada usoo jeediyey in ay isku duubnaadaan dowladduna diyaar u tahay in ay mar walba ay gacan siiso horumarkooda iyo amnigooda intaba waxa uu ku sheegay kuwa weerarka soo qaaday inay yihiin calooshada shaqaystayaal doonaya inay hakiyaan horumarka uu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu talagalay deegaankaasi oo looga faa'iideynayo bulshada raydka mid ka mid ah aqoosha tuulada margota oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn in si wada jir ah duqeyda culimada iyo waxgaradka tuuladu ay u cambaareynayeen falkaasi uu kasoo horjeeda danta ummadda waxaana mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey wafdiga warkacayo wasiirka arrimaha gudaha xasan cumar maxamed ee militari wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka mudane xamed maxamed aramis oo uu weheliyey wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxmuud ayaa saaka socdaal shaqo ku tagay gobolka tojara wafdigaasi ballaaran waxaa ka mid ahaa xildhibaano duqa magaalada jabuuti xuseen cabdilaahi qayaad ra-iisul wasaarihii hore dileyta maxamed dileyta iyo mas-uuliyiin kale kulkii haddaba wafdigu uu halkaasi gaaray waxaa si diiran usoo dhaweeyey dadweynaha gobolka tojara iyo mas-uuliyiinta gobolka sida brefik usimaha cumar jaamac iyo guddoomiyaha maamul goboleedka iyo waxgaradka intaba intaasi kadib wafdigu warkacayo ayaa waxay gaadheen aqalka golaha maamul goboleedka halkaasi oo ay kula kulmeen soo dhaweyn diiran booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka mudane xamuud maxamed aramis ee gobolka tajara ayaa waxay taacagti u wareysay socdaal shaqo uu ku marayo gobolada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka mudane xamuud maxamed aramis oo ka hadlay aqalka maamul goboleedka waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dadweynaha gobolka tajara oo ah gobolka uu wasiirku uu ka soo jeedo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud ayaa shalay gaaray dugsiga liiga si uu soo kormiro howlaha samaynta kuraasta iyo mise dugsiyeedka loogu talagalay dugsiyada dhexe iyo hoose ee dalka
wasiirka ayaa waxa uu soo indhandheeyey kuraastaasi iyo miisaska la habeeyey ee loo qorsheeyey in sanad dugsiyeedkan lagu qalabeeyo dugsiyada dalka kuwaasi oo dhan 5,000 oo miisas iyo kuraas isugu jira. Booqashada wasiirka waxaa ku weheliyaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada sida xogayaha guud ee wasaaradda. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa hambalyeeyey shaqaalaha ku howlan samaynta kuraasta iyo miisas dugsiyeedka, waxaana uu hoosta ka xariiqay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taageerada joogtada ah ee fudaydinta wax walba oo suuragelinaya waxbarasho tayo leh. Gaasimaha waxbarashada kuraasta dhexe ayayn wareysanayaanana way inooga warramay kuraastaasi. halkan imaka waxaan u joognaa iskoolkan barwaaqadyo oon soo dhedhaynaynay kuraasadii imaka laga soo rareeyo liiga oo lagu gurayo galasadii. waxay ku tusaysaa halkan sidaa laiskugu nidaamka laiskugu diyaarinayo galista iskoollada, halkaasoo kuraasada liiga lagu soo sameeyey ay yihiin kuraasi aad u adago. iyaalka iyo macalimiinta iyo directoraduba si fiican ay ugu bogeen. kolkaa maanta waxaa imaka halkan ka argeysiin kuraasadii liiga laga soo qaaday oo lagu gurayo galasadii, waxayna ku tusaysaa habka aadka u fiican ee laiskugu diyaarinayo galista iskuullada. arrintaas waxay kalena tusaysaa dadaalka loo galay in halkan wadankeena lagu sameeyo wixii la karayo o dhan. kolkaa maanta waxayna tusaysaa inay kuraasadan kuraasi lagu sameeyey liiga ay tahay oo lagaga baahi baxay kuraasidii dabada laga keenay. kuwaasi halkan lagu liiga lagu sameeyey waa kuraasi aada u adag oo ka jawaabaya baahida iskoollada oo mustaqbalkooduna aada u fiican yahay si adeeggooda awoodeed. tartanka heerka gobole handboolka ee ka bilaabmay jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa galabta gabdhaha Jabuuti ay uga yaabsadeen ama uga badsheen 8-27 gabdhaha iyagu kasoo jeeda dalka Suudaan. ciyaartan ayaa dabadeed galabtii ka dhacday garoonka Fahad ee ku yaala degmada Balbala. tartankaasi ayaa waxa uu yahay horyaalka sanadka 2016 ee handboolka kaasi oo jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay iyadoo kala kaashatay xiriirka gobolka ee handboolka. ciyaartaasi oo ahayd mid si toosa dadweynaha ay ugala socdeen TV-ga qaran ee koobad ayaa waxaa ka mid ahaa wariyeyaasha halkaasi ku sugnaa uu ka mid yahay Naasir Cumar oo iminka si toosa khadka inagu jira. Naasir, habeen wanaagsan. bal waxaad Naasir inooga warantaa ciyaarta galabta dhacday ee dhex martay gabdhaha Jabuuti iyo Suudaan, inkastoo laga yahay ciyaartaasi in iyadu ay ku dhammaatay 8-27. mahadsanid maxamed cabdiraxmaan, sidoo kale saaxiibkii khadar cabdilaahi waxaan ugu leeyahay mahadsanidii ayaa nagu leeyahay. waxaan ku suganahay waa garoonka boqortaha garoon ciyaaraadka qaybaha kala duwan ku badan, waxaana galabta gelmaykii dambaysay rasmi ah garoonkani aanu ku suganahay uga furmay ciyaaraha challenge handballka dalkeennu uu martigeliyey, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dalalka degmada sida Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Jabuuti oo martigelisay xulka qaran ee Jabuuti lab iyo bidig. galabta ciyaaro kala duwan ayaa ciyaaran xagga handballka iyagoo oo guulo horle kasoo gaayay. ugu horeyn xagga gabdhaha oo lagu bilaabay ciyaartii furitaankan, gabdhaha waxay la ciyaareen xulka qaran ee dalka Suudaan, waxaana ay kaga adkaadeen 7-28 saas ay ku qaateen guusha inamadii oo ku dambeeyna waxay ka badiyeen xulka qaran ee Soomaaliya, taasoo ku dhammaatay 8-31 oo Jabuuti ah. guud ahaanna ciyaaruhu si wanaagsan ayaa ilaa hadda socdaan, waxaana agtida jooga xoghaya duuleedkan dhallinta iyo sportiga Xasan Maxamed Kaamil oo aan uga mahadnaqayno sida wanaagsan waqtigiisa uu noo siiyey inuu ciyaarahana si aadan ugu joogo ila socda ilaa hadda 13 galabnimo. waxaan uga mahadnaqaynaa guud ahaan barnaamijyada ballaadhan ee ugu talagalay horodhiga sportiga ee xukuumaddu ay hormuud ka tahay. Xasan, ku soo dhawey mikrofoonka, waxaana ku leeyahay balse guud ciyaaraha handballka ee challenge-ka 2016 dalkeenu martigeliyey, hadii si guud maxay kula muuqdaan? bismillaahi raxmaan raxiim. Naasir, dawixii aadhaba waa la sheegtaba in maarat 3 waddan ay joogaan
in Ethiopia joogan Somalia joogan Sudan ma Sud Sudan weeyaan Sudan maayna Sud Sudan weeyaan marka ay hata in si fiican la soo qaabilay wala xal gashay waxay joogan xarunta nagaad tana bariyaan leeyahay dhinaca in koonelka booliska in Cabdullaahi in dukuma sayay in si guud waxa weeyaan waxa ciyaaru waa handball handball waxa weeyaan waa ciyaarta kubadda gacanta in federation goobta ay hawl al uus bay gashay in lix bilood baa la ciyaariyay xabliye inamada dabadeed waxaan kusoo xareynay in degmada carta qabiil baa loo baahnaa degma cartaan kusoo xareynay laba toddobaad bay joogeen inta waxaan aan doonay inaan macneeyo in la yidhaaho horta waa lagula ciyaari jiray waa la samayn jiray laakiinse waxaa ka maqneed inaan la garab galo marka anagu waxaan ku darnay inaan garab galno maaliyad iyo xoogba marka alxamdulilah de maanta guushii way keeneen inamadii iyo hablihiiba laakiin ma oranayo dee weli in badan baa hadhee ma oranayo dee guushii waan qaadanay kolleyba haddana waa la shaqayn doonaa waxaan ka sugaynaa kolleyba resultaa fiican ana xoogeygii waan gashay information baan bixin bulshadan dumarka iyo hablaha waxaan leeyahay marwada koowaad waxaan ku dadaashay iyadiiyo mujiyadii madaxweynaha waxaan ku dadaaleen in maaragtay complex inay sameeyaan complex sida maaragtay haweenku u ciyaari doonaan sportina si fiican uga qaybgeli doonaan xarunta waxay ku taallaa sanfiilka marka arrinkaasi waa information aan diibayo wuu ku maadsan yahay madaxweynuhu iyo marwada koowaad taasina waxay na tusaysaa in arrin gaara iyo sportiga jabuuti iyo dhalinyarada inay maarata meel ka qayb galaan marka way hayaan waxoogii annaguna waxaan noo hadha dee dadaalka inaan keenno iyo inaan dee aan tusino dee waxaan islaynay mahadsaneed waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan waqtigaad aada noo siisay waxa uu ahaa xoghayaha dowladka dhallinta iyo sportiga xasan maxamed kaamil oo ka hadlay ciyaaraha hadda sida rasmiga uga bilaabmay iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad oo ay ka go-an tahay hore u dhiga sportiga sidoo sheegay in xoghayaha dowladka dhallinta iyo ciyaaruhu ciyaaruhu hadda si aada uga socdaan dalalka ka qayb qaadanayada waxa ay yihiin dalalka aynu dariska nahay jamhuuriyadda jabuuti hadda dib isku xasuusino challengekii 2010-kii dalkeenu martigeliyey lab iyo dhedeg waxaa ku guulaystay ahay dalkeena maantana waxaanu ku rajo weynahay in xulka qaran haddii noqoto qaybta ragga iyo qaybta gabdhahuba guulo hor leh ay ka gaaraan oo dalkeenu uu noqdo mid mar kale ku guulaysta challengeka handballka sidoo kale taageerayaasha dadweynaha reer jabuuti meel kastoo ay degan yihiin waxaa looga baahan yahay maanta oo bisha ahay 3-da 2-aad ilaa 2-da 2-aad waxaa dalkeena ka soconayaan ciyaarahaasi tartanka challengeka handballka taageerayaasha waxaa looga baahan yahay in si tiro badan garoonka ay uga soo qayb qaataan oo ay daba joogsadaan xulka qaran xagga handballka gabdhaha iyo ragga waa anigu ah Naasir Cumar waxaad igala socoteen waa garoonka kubadda cagta ee Boqor Fahad waxaan dib ugu noqonaynaa suudiga dhexe halkaas oo ku sugan yihiin wariyayaasha TV-ga qaran Khadir Cabdullaahi iyo Maxamed Cabdiraxmaan aad ayaad u mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa wariye Naasir Cumar oo si toosa aan ugala xiriirinay garoonka Boqor Fahad oo galabta uu ka bilaabmay ciyaaraha shanoshka ciyaartaasi uusana sida lagu macnay bilowgii ay ku bilaabantayba gabdhaha Jabuuti iyo South Sudan kuwaasi oo ku dhammay ciyaarta 8:27 wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah iyadoo hormood ay ka yihiin wasaaradaha beeraha biyaha taranka xoolaha iyo wasaaradda kale ee tacliinta sare iyo cilmi baarista hay-adda qaramada midoobay ee cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa saarka qaban qaabisay aqoon kororsi ku saabsan dib u hagaajinta howlgallada barnaamijka iskaashiga farsamo ee loogu magacdaray garabgalka farsamada ee xoojinta weliba nidaamka cunnada ee kuina waxaana aqoon-iswaydaarsiganu ka qabsamay guriga ummadda casmada cunnada kuwiina ayaa ah cunno aada u nafaqo badan sida ay ku waramayaan khubarada oo tiyadeeduna aada u sarreyso barnaamijkaasi ayaa haddaba laga dhaqaajiyay 7 waddan oo kale ah jabuuti ethiopia kenya soomaaliya south sudan uganda iyo zambi waxaana arrintaasi lagu gorfeeyey shirweynihii 8-daad ee FAO 2013 iyadoo ay la xidhiidho barnaamijkaasi iskaashiga farsameed jamhuuriyadda jabuuti sida wadamada aan dariska nahay ee geeska africa ayaa waxa ay dhaqaajisay barnaamijka qaybta tijaabada ah oo ku saabsan cunnada kuina macadka sayniska ee serdi iyo agaasimka beeraha ee wasaaradda ayaa loo xilsaaray meelmarinta goobo lagu daraasiyo daabacaadiisa iyo waxsoosaarka iyadoo oo loo sameynayo dhowr goobood oo loogu talagalay in tijaabo lagu sameeyo
أقوم كروسي عالم ياكو ساب سنشوي درسي أقوم تنظام كان سحين تا يوم المرين تا حير كان نيوغا يا مان تا كقب صومي قريا أمضا أقوم كروسي قاسي وحاو جوغي حوغيها قودي وزارة قريين تا يديغان كديني عبدالله عمر يو أقاسي مهديغان كحسين ريلاش إيو محمد علمي عبسي سيدو كلا وحاك السوقيب قلي أقوم كروسي قاسي عالمي ياكو ساب سنشوي درسي أقوم تنظام كان سحين تا خبير كالسوعدا بيني إيمانويل أدونسو ليون إيو وكيلة دا تدبال ودن أفريكا إيو يورب وحانا وصعون دان أقوم سوي درسي قاسي مدو أفر مالغوت حقيقة جودي وزارة دخول إلى مجال إنت الدجان كان مدن الدين عبد الله عمر خطبة كجدي أقوم سودارسية أي واحد وقارن وكبر مي أهمية ده كل حسن أنا وراها ومهم الله ببيري ابن آدم جين تبع وها وحقيقة ومعنى كبحية وجدة كل حسن إلا جق يبقى إلى لين تا وراحنا والبطة شو صورة جل مسبين وش كدهن دم ذقنا إيه ابن آدم جه سيدك له حكومة الدولة بلنتي عيارها وكاشن إساها يدى قرمد المدوبي فنياب أيا دقانسي كدقانسي حرمت هرمارك بلشي بكادوس أقوني سويدارسي كساب سنة ترنكا وهم قرار سياسية وحلوغو تلقل أن يرادة إنا وحبدا نوقف أهمان عافمات كترنكا يحمل مدى لحليد حبناها ترنكا أقوني سويدارسي وحاو بالله تساقال كبشن وحنلوغو وضا إن دبان سيدي سيدا لوغو قبتو سنو برار جودن يرادة قدب كاسي وحيابها لقوا ان ياما سامين حمكي يالان يا ترنكا وحا كمدة من دوري ياشا قلمات كحارانتي هلستا ايان شحمدة هرسيد كرتا ان لن يردو اي نلاشا اي كدعان واتمت كمدة او كور ميسا ديتا على جنسي وقوة دليردا دليردا عفمات كوجا عفمات كدليردا حاجة اللي جينا حاجة اللي هرم ريلها وحبذنا نكهل نوحة كم إذا أمجافتا وحا كم إذا فيش سيدا وحا كم إذا وحليدا ذو توكسيكو مانيجا سالو جهور دقيلها دبعت دليردا وقول ما نشوا شقمنا على قبنا إنه سديسيال بدل ما شو مرنا وحا نقول إن سديسيال جو بلا نوحة هاد كارتسات كلا بروحوا ها كارتيدو ما نتوح نشوفنا بيكادوز هدي الله إذا أنا تدبعت كدم waxaan joogi doonaa kartisank waxaan jecelnahay in aan meel kasta soo marno ee dhalinyaradu joogto inkastoo intu waa joogno qabto ilaahay inaga ogolo inaan wacyin gelino dhibaatooyinka ka jirta dhibaatooyinka loo geysan karo dhibaatooyinka dhalinyaradu iska ilaalin karso si iskaga qaban lahayd ministerkuna wax badan yaa in badan buu la qabtay waxaan ku jecelnahay haddii ilaahay dhaado inaan shaqada saas u wano ay waayeen dhalinyarada aan meel dheerna la gaadho sida dhalinyar kasta ee Djibouti ba ama qasho dhibaatooyinka ka jirta AIDS haday ka tahay toxicomania iskaalinta daroogyaasha qaadista haday tahay waayeen gelinta lagu hortagayo MSF ta dhibaatooyinka haweenka loo geysanayo iyo wax badan oo kamida oo mahadsantihiin sidoo kale ka dalka waxaa kamida Rashid Xaashi oo ah qoraal Djibouti ayaa xalay waxa xarunta qoraalkeediska ee caasimadda bibliotheek municipal oo magacaabo ku soo bandhigay qaar kamida buugaagta uu qoray bandhig buugaadkaasi waxa uu joogay ardayda isku jira kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo waliba dad kale oo ay ku dambeeyaan bixisay akhrista buugaagta Rashid Xaashi waxa uu waxaa kamid ah buugaagta uu qoray buuga uu ciwaanka uga dhigay loofo dibalbala ee caanka ah sanadkan oo kaliya waxa uu qoray oo uu soo saaray afar buug oo kala ah Lizakasiadite buuga ayaan daran La Chemin du Vent iyo buuga Le Pacte de Silence hadal halkaasi ugu jeediyay Rashid Xaashi dadka ka soo qayb galay waxa uu ku baraarujiyay inuu ku buriyay ahmiida akhrisku u leeyahay wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Bariga Afrika kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Kenya, Uganda, South Sudan ayaa Mr. Kerry wuxuu ka hadlay wasiiradahan xaaladda koonfurta Sudan iyo Soomaaliya. John Kerry ayaa sheegay in loo baahan yahay in xasilooni lagu soo dabaalo dalka koonfurta Sudan oo dagaalo ay ka qarxeen dhamaadkii sanadkii 2013 wuxuu intaas raaciyay in ay ku taageerayaan lacag dhan $183,000 oo dollarka Mareykanka taas oo lagu talagalay in gargaar lagu caawiyo gargaarkaasi oo isku jira cunno biyo dawo iyo wixii kale ee dheeriya lagu qabto dadka ayuu ka barakacay waxana uu
وأيدي إن عيدما ديريا وكوعا كوا كوفيد ملوغا اللو ددجيو دالكاسي سي أيو بقيب قاتان حسنين تا يسو علين تا نبدا دالكاسي جون كيري أيا سيدو كالغو ودا إن أبو فو مقالة جوبا يا عاصمة دخوفرت السودان وحانو وحالكاسي كولاكو مدونا مدحوين دالكاسي إيو حومكا لو كترسان الدولدا suudimaha u dhaxeeya Syria iyo Turkiga xukuumadda Ankara ayaa go'aansatay inay ciidan iyo hub intaba ay geyso magaalada suudinta ee Jarablus si ay u taageerto xogaha hortay ee ciidanka Syria si loo qaado dhawrka Daesh xukuumadda Ankara ayaa ku adkeysanaysa inay xogaha mucaaradka ku taageerayso dagaalka ka dhanka ah Daesh waxana ujeedada ka dambaysa ay tahay sidii loo qabsan lahaa magaaladaasi oo gacanta xilligan ugu jirta kooxda Daesh waxna hujumka weerarada dowladda weerarada Daesh ee ka fulisay gudaha Turkiga oo kii ugu dambeeyay ku nafwaayeen in ka badan 100 qof kaasi oo ka dhacay koonfurta bari ee dalkaasi warkina waa nagaynta intaan kooda kulmi doono warna aan oo kale inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo